ciyaartani oo ahayd mid xiise iyo xamaasad bale ayaa waxay garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay kooxda fanaaniinta xiddigaha geeska iyo saxaafadda Somaliland. Waxaana si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay daawashada ciyaartani mas-uuliyiin kale iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo soo buux dhaafiyey garoonka gudihiisa. Ujeeddada ciyaartani ayaa ahayd in dhaqaale loogu ururiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliland. Waxaanay hal iyo eebar guusha ku raacday kooxda fanaaniinta xiddigaha geeska oo ka bidiyey kooxda wariyeyaasha. Markii ay ciyaartani soo idlaatay ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha kooxda xiddigaha geeska Xasan Dhuxulaab Saalax iyo weliba Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo isna la guddoonsiiyey ciyaartoyga ugu laacibsan. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay daawashada ciyaartani ayaa hambalyeeyay kooxaha xiddigaha geeska iyo weliba wariyeyaasha. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada in la joogteeyo ciyaarta kubadda cagta. Waa arkaysaan maanta si dhallinyaraduna balwadda uga nastaan. Waan codsanayaa in la joogteeyo, la soo gaadhsiiyo mar haddii alla yidhaah xitaa haweenku ciyaari karaan. Waxaan kaloon codsanayaa halkan inaynu abaara ka qayb qaadano, gaar ahaan haweenweynaha Soomaaliland ayaan baaq culus oo adag maanta halkan uga diraya inay abaaraha ka qayb qaataan. Xasan Dhuxulaab Saalax, guddoomiyaha kooxda fanaaniinta xiddigaha geeska, oo ay saxaafaddu weydiisay dareenkiisa, ayaa isna yidhi: ciyaartani waxay ahayd ciyaar lagu caawinayo abaaraha dadka tabaalaysan. Waxay ahayd ciyaar madadaalaa. Bishii ugu dambeysay kooxda xiddigaha geeska habeen walba way elamiteenayeen, taasaa keentay inaan guusha saxaafaddii oo dhan, ma hadda kon kabel tv ama qaranki, waa warbaahintii qaranka inay karbaashno marka xiddigaha waxaan leeyahay guul. Ugu dambayn waxaa madashani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waxaa ciyaarayay labada kooxood ee xiddigaha geeska iyo kooxda saxaafadda. Runtii waxay ahayd ciyaar aad u macaan. Waxaynay ku fikireen dakhliga ka soo baxa ciyaartan in ay ku taageeraan abaaraha ay ku taageeraan waddankeenna guud ahaan ka jira, gaar ahaan bariga. Waxa aan hambalyeynayaa kooxda guulaysatay ee xiddigaha geeska. Waxa iyaguna aan ka liidan oo aan ka laalaadin bahda saxaafadda oo iyaguna ciyaaraad u xiiso badan leh soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Ron Koybal iyo dhammaan saxaafadda oo dhan. Dhammaanba mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa sidoo kale u mahadnaqay shirkadda Dollar Store oo iyadu ku deeqday garamaanta ay ku ciyaarayeen kooxaha xiddigaha geeska iyo weliba saxaafaddu. Mukhtaar Mursalxiin, Ron Koybal TV, Hargeysa.